تليها واحدة سعودة الكي سومالي لان كورنيل محمد علي يوسف او هلين ايو قدوميها هيدا قران كايو كوميشن كميهنا لاشا عافمات كا دكتر احمد حاشي اوضي ايا وحاي شيغين ان اي قبتين دالكنا كمستافرين دونان سدح قف او اتنبيا او سيبين ابورة وشي قيسين ايي علمي دكتر نمضا هساها تي وح اقونا انو لهين مسؤولينتنا يا وحاي شيغين ان سدحدن قف ايبين ابورة كوشي قيسين ايي اي اولشين دالكا كينيا islaamarkaasina meelo kala duwan oo dalka kamida ay ka shaqeysanayeen waxaana laga soo qabtay qaar koodi degmada Lukhaya waxaanu halkan ku haynaa saddex qof oo ku shaqeysta mihnada aanay lahayn oo ah caafimaadka dadkana siiyay daweel la yiraahdo herbal oo yiraahdo wax walba ka duwo oo aan doos u eegin oo tiray u eegin oo naxariis u eegin dadkaas oo ah kiimikiiniya kana shaqeysta xamar ilaa halkan goobo badan tagay sida dalku soo galay yihiin waxaan nahay caafimaadka hase yeeshee goobitaan fara badan markii ay sameeyeen gudida mihnadayaasha caafimaadku waxay noo keeneen dad ku shaqeysanaya mihnad aanay lahayn waana kuwa halkan fadhiya aanu ka duubnay qalbkooda iyo iyagiiba kuwa soo kala jiini gabadh la yiraahdo Samuel iyo Sakariyo saddexdaas oo dhalashadood waa Kenyan waxay ka furteen Hargeysa Wajale loo yaado goobo badan qalabkii iyo wixii markaan arganay waxaan u go'aansanay inaan dalka ka saarno waa saddexdii horeeyay aan soo qabanay waxa weey dadkana waa dad qalabka ay sitaan weedinka arkay sawirka ayaa ka daawanaysan qalabka ay sitaan qalabkaas waxa weey qalab computer ah oo ay ku shaqeysanayaan dadana qof walba Soomaaliyeena ama qof walba mutaalim wuxuu ogyahay in computer ku program la galiyo mooyey isagoonaan program sameyn marka programka waxa ku jira human body ba ku jira imi waxaan ka soo qabanay qaar oo jaale qaarna waxa ka soo qabnay Lugaya qaar waxa laga soo qabtay Agabar qaarna Hargeysa waxa magaalooyinka weyn uga tageen waxa weeye waa la arki doonaa marka dadka caamada buudaya inta iyo dhanbaan aan waan ku duwinayna waxaan umada reer Soomaaliland aanu ka codsanayna marka dadka noocaas ay walba ay lacagtooda siinayaan ay kharibaayay caafimaadkooda ku ciyaaraya inay noo soo sheegan dalkana ay ka ilaaliyaan kuwan maanta waxa nasiib ku yeesheen waa mustaafir iskale weey laakiin wixii iyaga la mid ah ee ku iman waayay imka iska soo xadirin waayay iman waayay laanta socdaalka iman waayay waxa la arkay marka la qabto maxkamad baa la keenay oo dinba lagu qaadiyay mas-uuliyiintan ayaa geesta kalena waxa ay soo bandhigeen qalab ay ku xidhan sidatay oo si been abuura ay ugu shaqeynayeen dadkana ay kaga furanayeen lacago tiro badan